ciidanka s c khatumo soo bandniga ciidamadii ugu badnaa oo macawiusle ah kuna soo biray ciidanka s c khatumo madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karaash oo gaaray magaalada laascanood xogo culus oo laga helay ciidamada dowladda oo dib uga baxay caeldheer masegawaa galcad wabxo budbud iyo deegaano kale maxaa ka jira in khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex jiro taliyyaasha ciidamada xooga iyo wasiire ka tirsan dowladda cabdiraxmaan cabdishakuur oo bannaanka keenay xogo culus <coughs> xilli uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin si weyn u taageera kooxda al-shabaab i s f oo kaalmo lacageed soo gaarsiisay dowladda federaalk una sameysay ballanqaadyo hor leh faahfaahino kasoo baxay nabadoon caan ahaa oo goorrow lagu dilay degmada afgooye qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa baram juwareedkena daawadayaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laigetaab unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada nugusa biiro daawaday hadday tahay markii kugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad mar waliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararka ka imaanaya magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool ayaa kusoo waramaya in ciidamada s c katumo ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa ee dadka deegaanka ah kuwaasi oo kusoo biray ciidamada s c katumo ciidamada s c khatumo ayaa wada diyaar garowgii ugu dambeeyey oo isku fidinayaan deegaano ka mida gobolka sool halkaasi oo si weyn ay uga sameysanayaan fariisimo culus kadib markii somalilan ay biloawday in ay dib isu soo abaabusho ciidamadii lagu jabiyey agaga kala duwanaha duleedka magaalada laascaanood waxaa la soo bandhigay ciidamadan faraha badan ee ka mid ah dadka deegaanka kuwaasi oo hubka culus iyo gaadiid dagaal ku hubeysan iyaga oo qeyb ka noqonaya halganka ciidamada s c khatumo ee xilligan fariisimaha cusub ka samaysanaya marinadii ugu weynaa ee gobolka sool soo gala kuwaasi oo u dhexeeya magaalada laascanood iyo sidoo kale halka loo yaqaano oog saraakiil ka mid a ciidamada s c katumo ugu horeeya taliya cabdimadoobe iyo saraakiil kale ayaa goobjoogka ahaa bandhigan lagu soo bandhigay ciidamada ka mida ciidamada dadka deegaanka macawiisleeda kuwaasi oo kusoo biiray ka mid noqoshada ciidamada s c khatuma ee diyaar-garowga dagaal ugu jira agaga kala duwan iyo sidoo kale deegaano ka mid a gobolka sool oo xilligan ay ka sameysanayaan fariisimihii ugu badnaa ciidamada sc khatumo ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaal ay la galeen ciidamada maamulka somalilan maalin ka hor oo ka dhacay agaga kala duwanaa ee duleedka magaalada laascanood taasi oo ku qaadatay muddo kooban in ciidamadii somalilan ee muddada sideedda bilood ku siman fariisimaha culus ka dhiganayay in waxaan dhammayn hal saacadood lagu jibiyo xilli ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal hubka culus ee dagaalka iyo maxaabiistii ugu badnaa ee laga qabtay ciidamada maamulka somalilan taniyo markii ciidamada maamulka somalilan lagu jebiyay halkaasi muuse biixi ayaa sheegay in uusan hurdo gam-ayn ilaa inta uu dib ugu laabanayo goobihii lagu soo jebiyey ciidamadii maamulka somalilan ee muddo daqiiqadaha halkaasi looga saaray labada dhamba waxay wadaan abaabul iyo diyaar-garowgii ugu xooganaa s c khatumo ayaana diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee kumanaanah ee ka mid ah ciidamada dadka deegaanka kuwaasi oo qeyb ka noqonaya istaraatiijiyadda dagaal ee uu taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe ka wado goobo ka mid a gobolka sool oo xilligan uu ku sugan yahay isaga iyo saraakiisha ugu sareysaa ciidamadaha s c khatumo dhanka kaleetana waxaa magaalada laascaanood soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntiland axmed karash madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntilan axmed cali karash oo kasoo jeeda dadka deegaanka s c khatumo ayaa si heer saraa loogu soo dhaweeyey degaanka gambara ee gobolka sool halkaasi oo goor dhoweyd uu soo gaaray axmed karash ayaana si weyn wax loogu xasuustaa sidii uu taageeray dadka deegaanka s c khatumo intiiay e halganka adag kula jireen ciidamada maamulka somalilan axmed karaash ayaa waxaa soo dhoweeyey garaadada dhaqanka saraakiil ka mid a ciidamada s c khatumo bulsho weynta s c khatumo ee dib ugu soo laabtay deegaanadii ay ka barakaceen dhanka kaleetanaha saraakiil amniga ee soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dib uga gurteen magaalooyin iyo deegaano ka mid ah kuwii ay qabsadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay laba ka mid ah saraakiisha dowladda oo diiday in magacyadooda la sheego maadaama aysan ogolaasho u haysan inay ka hadlaan howlgallo xasaasiya ayaa sheegay in ciidanku isniintii dib uga soo gurteen ceeldheer masegawaa wabxo budbud iyo galcad mid kamid a taliyyaasha ciidamada dowladda gaashaanleh ismaaciil cabdimaalig oo ah taliyaha guutadii lix yiy labaatanaad oo wareysi uu shalay galab siiya v o e da ku sheegay inay jirto waxyaabo yaryar oo istaraatiijiyad darteeda dib looga gurtay si tartiib ah na gadaal loogu baxay sida uu hadalka u dhigay inkastoo aanu sheegin goobaha laga baxay sidoo kale sarkaal kale oo ka mid ah saraakiisha dowladda ayaa sheegay in goobaha dib looga gurtay aana dowladda dagaal looga qabsan sidii markii horeba aanay dowladdu do dagaal ugu qabsan goobahaasi ka sokow goobaha dib looga gurtay ciidamada dowladda ayaa weli ku sugan magaalada ceelbuur oo ay qabsadeen maalintii jimcaha gaashaan ismaaciil cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay isku filan yihiin in ay isdifaacaan waxaana uu dadka deegaanka ugu baaqay inay mas-uuliyad isa saaraan oo ay sharafkooda magacooda difaacaan dagaalka socdana aana la siyaasadeyn arrintan ayaa imaanaysa xilli weerar culus ee al-shabaab ku qaadeen deegaanka coos weyn oo lagu laahiyay askar badan iyadoo saraakiisha amniga ay sheegeen in tani ay timid tale xumada wasiirka difaaca cabduqaadir maxamed nuur jaamac dhanka kale tana fafaaino dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxa hubaysan oo xaafada fayuuma ee degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose ku dilay allah u naxariistay nin oday ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray cabaas cusmaan abshirow ayaa wararkan helnay waxay sheegayaan inuu ahaa nin ku shaqaysan jiray gawaarida nooca raaxada ee loo yaqaano tagsiga iyadoo dadkii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta isaga baxsadeen ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga degmada afgooye ayaa tegay halka uu dilkan ka dhacay iyagoo sameeyey howlgallo baaritaano ah walow aysan ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkii ninka odayga ah ilaa iyo hadda lama oga sababtaa loo dilay cabaas cusmaan abshirow iyo cidda ka dambaysa dilkiisa hase yeeshee laamaha amniga degmada afgooye ayaa sheegay inay wadaan baaritaano xooggan oo ku aadan sidii lagu soo qaban lahaa dambiilayaashii ka dambeeyey dilka muwaadinkan degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose horey dhowr jeer waxaa loogu dilay dad isugu jiraa mas-uuliyiin askar odayaal dhaqan iyadoo dilkaasi ay horey u sheegteen inay ka dambeeyaan dagaalyahanada kooxda al-shabaab dhanka <coughs> kale tanaha xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegaya inay jiraan dowlado shisheeye iyo kooxo soomaali ah oo kasoo horjeeda inuu guulaysto dagaalka ay dadka iyo dowladda soomaaliyeed kula jiraan kooxda al-shabaab xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa doqon ku tilmaamay siyaasigii libin ka raadiya ragaadinta dagaalka xaqa ah ee lagula dagaalamayo kooxda al-shabaab sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa ballan qaaday inay sii garab taagnaan doonaan oo ay ugu hiilin doonaan madaxweyne xasan sheikh dagaalka uu kula jiro kooxda al-shabaab qoraalka cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sida tan u dhignaa waxaa jira dowlado iyo kooxa ku daaban oo si toos ah iyo si dadbanba u taageera kooxda al-shabaab dowladahaasi waa kuwa ka macaasha in ay dunida dalaal uga yihiin galaangalka argagixisada halka kooxaha ku daabani ay u arkaan in madaxweyne xasan sheikh uu holinayo libin ay ku dhici waayeen in ay iyaga helaan waxayse ogeyn in cadowga uu yahay kii kun soomaali a meydkooda maalin sobabe ku waray kuwii haldoorkeena sheekh macalin dhaktar sarkaal injineer ganacsada siyaasi saxafi hobal safiir naga ugaarsanayay kuwii soomaali gumeeyey ee asaageeda u loogay waa nacas kii aana garan in al-shabaab ay halis ku yihiin jiritaanka ummadeed waxaana kasii liitay ruuxii isagoo og dhibca siyaasadeed ka dhex raadiya ayuu yiri waxaan garab taaganaa madaxweyne xasan sheekh inta hoggaanka dagaalka uu ku howlan yahay waxaana bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda naftooda huriyaasha ah ee furmaha dagaalka ku hortaagan kooxda al-shabaab waxaana alle uga barayaa in uu shahaadada ka aqbalo geesiyaashii ku naf waaye la dirirka kooxda al-shabaab ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame